Puntland Post. warar sugan iyo warbixino dheelitiran. بسم الله الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب waxaan rabaa inaan war-saxaafadeed ama war-murtiyeed kan aan kaga hadlo qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Sidaad la socotaan dhacdadii ka dhacday maalintii dhaweyto ama habeenkii dhaweyd meesha la yiraahdo Garoowe oo foosha xumayd oo waxashnimada ahayd oo wax allaale iyo waxay sal ku lahayd aanay jirinin kaliya caqli xumo iyo kibir kaliya salka ku haysay laakiin wax weheliyaa aanay jirin. marka koowaad waxaan uga tacsiyanayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan. waxaan si gaar ah ugu tacsiyanayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas in iyaga iyo heradoodii iyaga waxaan leeyahay Ilaahay jannatul firdaws ka waraabiyo. gacan ka xaq daran baa dishay, duulaan baa loogu yimi, Ilaahay ha u naxariisto. eheradii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, wax ka khayr badan ama ciwad khayr qabana Allah ugu bedelo. nafteydana waan uga tacsiyanayaa oo waxaan uga tacsiyanayaa wixii iyo qaabkii hay'ad dawliya oo hay'adii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa oo wixii lagu kacay dalka sharciyadiisa ilaalinaysay in sharciyadii la laalo systemkii dawladnimada laga baxo mid u eg qabiil u eg oo qaab daranna maxay ahaydeen lagu dhaqmo. taasna waxa weeye aniga kursigu muhiim ma ahayn laakiin waxa muhiim ay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa ka in la isu maro waxaana muuqata in la laalay oo uu laalmay. taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yiraahdo marka ma jirto ay qoradaasi si cad u tiri maadaama ay sharciyadeedii laaleen. waxay si cad u yiraahdeen Puntland wax la yiraahdo ma jirto, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. hadal afka laga yiraahdo kaliya ma laakiin ficil bay u yiraahdeen. taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheladii wax ka dhinteen baan uga tacsiinaya. intaa kadib dadka reer Puntland waxaan leeyahay waan la hadlayo Puntland badbaado u baahan tahay, jarbay ka lulataa. mabaadiidii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay. wada lahaanshihii iyo wadaagii lagu wada dhistana way ka weecatay. waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay. waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay. haddaan la badbaadinna meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi. waayo waa koox aan ehelna u lahayn, awoodeedana aan lahayn. sidaa laajrigeed Puntland reer Puntland oo badbaaday u baahan tahay. waxaana leeyahay wixii tala kale heli kara oo reer Puntlandihi ha isu yimaadeen hana tashadeen Puntlandna hala badbaadiyo. qodobkan intaasaan kaga gudbaya. qodobka saddexaad aan ka hadli doono waxa weeye waxaan la hadlayaa shacabweynaha degan gobolada Sanaag iyo Highland iyo Bari oo ay sida gaarka u taabanaysay arrintani ama sida gaarka xanuunkani u taabanayay. waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii la isu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadanimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto. waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dibadba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan degdeg ah kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiilgarayn lahaayeen maadaama ay ka weecatay mabaadiidii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay. tala degdeg ka yeesha
ayaan leeyahay baaqaasaan u soo jeedinayaa waana rajaynayaa inay aqbalaan oo qaataan waxaana leeyahay si degdeg ah in la isugu yimaado anigana insha allahu waxaan rajaynayaa dadku way eegayaan war hadal bayna iga sugayaan iyo wax iga soo baxa kana ugu horeeya waxaan ugu baaqayaa shir wada tashi ah oo la isugu yimaado waxaan kaloo insha allahu samayn doonaa aniguna waxaan mari doonaa mandaqada gabi ahaan waan mari doonaa mandaqada waayo dadkaa codsaday especially magaalooyinka waaweyn insha allahu waan tegi doonaa waana la kulmi doonaa talo wixii ay qabaanna waa ururin doonaa markuu soo dhammaado safarkaas iyo socodkaasina insha allahu wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa laakiin waxaad ogaataan oo ku tashataan oo u weel qaadaan oo isu sheegtaan inuu noqdo in la isu yimaado lana tashado iyagana intaas ayaan leeyahay waxaana leeyahay istajiya niyaddiinnu ha deganaato wax waa iska dhacaan waana dhici doonaan waana dhici jireen laakiin asal waxaa u noqda hadba qaabka loola dhiilgareeyo iyo sida looga tashado marka waxaan leeyahay taladu yay idinka xumaanin iyagana intaasaan kaga gudbaya waxaan rabaa dadka degan laftigoodu aan isku danta nahay ee degan sool gobolka sool iyo bari oo aan hore uga dhawaajiyey isku dan baanu nahay waa soo dhoweynayaa taladooda iyo waxwada qabsigooda iyo maxay ahaydeenay taageeradooda waan soo dhoweynayaa waxaan kaloo soo dhoweynayaa cid allaale ciddii ka xumaatay dhibaatadii foosha xumayd ee waxashnimada ahayd ee ka dhacday xarunta baarlamaanka ee garoowe cid allaale ciddii ka xumaatay waan soo dhoweynayaa waana uga mahad celinayaa waxaana leeyahay waa mahadsantihiin wixii wax garanayey oo ka damqaday oo u arkayay waxaasi wax puntland iyo ciddii lagu samaynayay midna aanu qurux badnayn taana intaas baan kaga gudbayaa waxaan ku gebagabaynayaa war-saxaafadeedkayga qolada saxaafadda baan rabaa inaan kelmad idhaahdo kelmaddaan oranaya waxaa weeye maalmahan waxaan maqlayay iyagoo leh guddoomiyihii hore anugu waxaan isu haystaa guddoomiyihii xaqa ahaa isuma haystee waan ahay waayo sifo sharcigaan ku imi sifo sharciya uun baan guddoonka ku waayi karaa taasina may dhicinin markay dhacdo waan ogolahay laakiin saxaafadda waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan inay yidhaahdaan guddoomiyihii hore maadaama aanay ahayn wax sharci ah wixii la dhoobdhoobayey iyo wixii la taagtaagayey waxaana daliil idinku ah weerar habeennimo ah oo xaruntii dalka ugu sarraysay ama kuwa weeraraya ay ka soo bixi jireen la weeraray dadna lagu laayay shacab iyo ilaaladiiba waxaa kaloo garan kartaan oo iyana la yaab leh in haddana dhiiggii oo yaalla iyo meydkii oo yaalla dhaqaale iyo lacag la bixinayey si aroortii la isugu yimaado oo wax loo dhoobdhoobo bal inta gef iyo inta khaladoo meeshaa ku kulmay hantidii ummadda waa la isticmaalay oo waxaa loo isticmaalay waxaan sax ahayn iyadoo ummaddu dhinac walba uga baahan dhinac walba arrimo bulshada uga baahan ayaa hantidoodii waxaa loo isticmaalay waxaan sax ahayn kan labaad wuxuu ahaa weerar qaawan oo waxashnimo ah kan saddexaad wuxuu ahaa habeennimo kan afraad wuxuu ahaa baarlamaankaoo xidhnaa oo sifo sharciga ku xidhnaa in xoog lagu furto waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay noqonayaan sharci darro iyo sharciyaddii puntland oo lagu ciyaaray lana laalay waataana hore u sheegay oo dhawaaqaasi uu yahay ama facaaishaasi marka la ururiyo wax puntland la yidhaahdaa ma jirto laakiin koox danaysataa baa jirta marka insha allahu taladaydin horaan uga soo jeediyey saxaafaddana intaasaan leeyahay anu guddoomiyihii xaqa ahaa ee dowladda puntland baan ahay waana ahaan doonaa haddii alla yidhaahdo wax kastay dhoobdhoobaan ilaa laga helayo tala dee dadka aan matelo reer puntland ha ahaadeen ama gobollada gaarka aan u sii matelo ha ahaadeene ay tala rasmiya ka gaadhayaan anuun baa ahaan doona guddoomiyihii baarlamaanka ee xaqa ahaa saxaafadda marka waxaan leeyahay insha allahu iyo hadalku idinka xumaanin mar dambena ayay soo bixin guddoomiyihii hore
waana mahadsantihiin wada shaqayntiina fiican hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran